kulanti wanaagsan halkaani waa garaa t v qodobbada warkana waxaa ugu waaweyn ciidamadii ugu badnaa milatariga itoobiya oo ku biiray jabhadafaana a qowmiyadda amxaarada yo addis ababa oo qarka u saaran in saraakiisha ugu dhowaa abi axmed ay dagaallo ku soo hoggaamiyaan xaafiisyada dowladdana ay u daataan abbi axmed oo kulan deg dega ugu yaadray muuse biixi iyo ciror ka hor doorashada madaxtooyada somalilan yo addis ababa oo qorshaynaysa inay qaaddo tilaabo dagaal toosa qarxin karta oo ku aaddan moyuga sharcidarradaa ka hor saddex iyo tobanka nofembar musharax cabdiraxmaan cero iyo taliyaha milatariga somalilan oo kulan xasaasi ah ka yeeshay qorshaha maamulkaas ee magaalada laascanood kadib markii taliyuhu uu ka diiday muuse biixi inuu dullan ku qaaday s c dowladda kinya uu ku dhawaaqday inay aqoonsatay ninkii dilka arxandarrada ahaa nairobi ugu geystoy hooyo iyo labadeeda gabdhood iyo kiiskan oo soomaalida dhexdeeda ku soo laabtay kadib baaritaanada dowladdu ay samaysay iyo taliyaha ciidamada booliiska oo ammaan kala duldhacay bulshada soomaaliyeed kuna bogaadiyey la shaqayntooda laamaha ammaanka dalka qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayba weyna hadii laga helo mar kale kulanti wanaagsan qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonnaa haseyeesha ugu horeyn daawaday waxaan ku xusuusinayaa in haddii laguu joogo wakhtiga salaadaad soo gudata waajibaadka alleh dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka ogeyisiis muhiim a waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka daarulxufaad duruus online ah maadooyinka lagugu bari doonona waxaa ka mid ah xifdinta qur-aanka kariimka barashada qaraa'ada qur-aanka barashada akhrinta iyo qorista farta carabiga haddaba waalidiinta soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'idaystaan fursaddaas ee ubadkooda soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan faafaahin wixii intaas dhiriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda aynu ku bilowne ciidamadii ugu badnaa ee dowlada itoobiya ayaa ku biiray jabhada faano ay qowmiyada amxaarada oo qarka u saaran inay gudaha u gasho magaalada addisababa ee caasimada dalka etoobiya waxaana saacadihii lasoo dhaafay tiro badan oo ka mid a ciidamada abi axmed ay iska dhiibeen saldhigyada jabhada faano ay ku leedahay duleedka caasimada dalka etoobiya sida warbaahinta gudaha itoobiya ay daabacayso in ka badan saddex kun oo askari oo ciidamada itoobiya ayaa si rasma ugu biiray jabhada faano waxaana askartan ay u badan yihiin kuwa loo daabulay gobolka amxaarada iyo deegaanada jabhadan ay ku sugan tahay simarigsi ay militari ahaan ugala dagaalamaan oo itoobiya ay ugu jebiso qowmiyadaas oo awooddeeda hadda loloodin laayahay inta badan guutooyinkii ciidamada ee abi axmed iyo maamulkiisu ay u diraan inay la dagaalamaan faano ayaa waxaa la soo wariyey inay hubkii dhiibeen sidoo kalena ay si rasmiga ugu biireen qoomyadda oo ay ka mid yihiin hadda ciidamada u dagaalamaya arrintanna waxaa dhabarjab xoogan ay ku tahay abiy axmed iyo maamulkiisa tani waxay sare u qaaday awoodda iyo hubka ay haystaan jabaadu sidoo kale waxay xoojinaysaa cududooda iyo sidoo kale khibradda ay ka helayaan saraakiisha ugu dhowaa aabiy axmed oo hadda jabaadaas ku biiray xubnaha saraakiisha ah ee guutooyinka ay wateen sidaa rasmiga ugu wareejiyey jabhada faano hubkoodiina sidoo kale u gacangeliyey jabhadaas waxaa ka mid ah kuwo ka baxay xaafiiska abi axmed oo qaarkood oo ay soo bandhigeen jabhadu sheegay in lasoo qalday oo la soo siiyey xog aan ahayn tan rasmigaah ee ka jirta deegaanada la keenay sidaas owgeedna ay go-aansadeen in naftooda ay ka badbaadiyaan jabhadda oo ay hubka wareejiyaan sidoo kalena ay ku biiraan oo ay ka qayb qaataan duulaamada jabhadan ay wado ee la doonayo in adisababa looga saaray abi axmed iyo maamulkiisa arrintan waxay soo dadejin kartaa in saraakiishan ay keenaan kidad lagu jabinayo abi axmed jabaduna ay ku galayso magaalada addisababa oo hadda wax yar uun ay u jirto horeyna uula wareegtay saldhigyadii laga difaacayay caasimada dalka itoobiya ee ciidamada militariga itoobiya ay ku sugnaayeen jabka maamulka abi axmed ayey tani sii muujinaysaa waxaa sidoo kale sii xoogaysanaya dagaalada kale ee ka socda gudaha wadanka itoobiya sida kuwa qoomiyadaha oromada iyo tigraegu ay kula jiraan militariga etoobiya oo hadda dhinac walba dagaallo culus ay ka haystaan arintan burburka etoobiya iyo sida xaaladu ay ugu sii xumaaneysa wadankaas ayey muujinaysaa kqhubarada ammaankuna waxay qabaan hadda in adisabababa qarkay e, so u saaran tahay in gudaha y usoo galean jabhadaha hubeysan ee soo jabsaday fariisimihii ciidamada haddana ku wajahaan caasimada dalka itoobiya arrintaas oo keeni doonta in ugu dambeyn madaxtooyada la iskugu tago abiy axmedna awood meesha looga tuuro wax xubno badan oo saraakiil ay soo jeedeen in ra-iisal wasaaraha dowladda etoobiya uu qaado tilaabo xal nabadeed keeni karta joo uu ku joojinayo dagaalada uu kula jiro qowmiyadaha kuwaas <muchimus> oo burburin ku wada xilligan itoobiya itoobiya ayaa burbur qarka u saaran waxaana midooda yurub iyo qaramada midoobey labaduba digniinay u direen ra-iisul wasaare abi axmed iyagoo uga digay inuu sii wado dagaalada xilligan ka qarxaya gudaha waddankiisa ee uu doonayo in dunida uga mashquuliyo siyaasada arrimaha dibadda iyo sidoo kale ku dheganaanta dowladaha deriska la-a abi axmed waxaa colaad siyaasadeed ae kala dhexeysaa dowladaha ku hareereysan intooda badan waxaana sababta ugu weyn ee colaadaas uu itoobiya dhexda uga geliya la sheegay inay tahay inuu ka mashquuliyo caalamka dhibaatada iyo xasuuqa ka socda gudaha wadankiisa waxaas hadday u muuqataa in sirtaas uu qarin waayey oo wax walba ay cadyihiin islamarkaana hadda laisku haystaba in gudaha loogala adisababa oo caasimad u ah dalka itoobiya dhanka kale waxaa abiy axmed iyo maamulkiisu ay ku dhawaaqeen in dowlada ay ka mid yihiin soomaaliya masar iyo eritrea ay hubeeyeen qowmiyadaha ka dagaalamaya gudaha dalka itoobiya isla markaana ay ku taageereen hubka culus kuwaas oo qaarkood ay u adeegsadeen inay kusoo ridaan diyaaradaha dagaalka e itoobiya isla markaana ay ku furteen saldhigyo badan oo muhiim ahaa abiy axmed iyo maamulkiisu waxay sheegeen in dowladaha si rasmi ah dagaalka y gu garab siinayaan qoomiyadaha qorshahooduna uu yahay burburinta dowladnimada etoobiya si kastaba itoobiya ayaa u muuqata mid jar ka lalaada isla markaana ku burburi doonta gacnaha ra-iisul wasaaraha dowladda etoobiya haddii badbaado kale aysan helin amaba uusan ka joogin wadada halista ahe wadankaas uu ku hogaaminayo yu. oo ay ugu horreeyaan colaadinta dowladaha deriska la-ah oo hadda dhankooda qarka u saaran dagaallo culus inay ka dhex qarxaan maadaama abi axmed uu ku duulay madax banaanidooda iyo midnimadooda iskaashiyo isbaaysi culusna loo galay sidii qorshihiisa loo burburin lahaa loogana hortagi lahaa dama ciise ah in uu gobolka colaad ka abuuro qaybihii hore warka garataaansaan xogo xasaasa ayaa laga helay kulan uu ugu yeeray ra-iisul wasaaraha dowlada etoobiya abi axmed muuse biixi madaxweynaha somalilan iyo sidoo kale cabdiraxmaan ciro oo ah musharax ugu saameynta badan doorashooyinka somalilan isla markaana la filayo in markai la gaaro saddex iyo tobanka bisha nofembar doorashada dhacaysa isaguo uu ku guuleysto meeshan uu ka saaro madaxweyne biixi elwaradyada xoogtan shaaciyey waxay tilmaameen in ra-iisul wasaaraha dowladda etoobiya uu doonayo in biixi iyo ciro si wada jira ugala hadlo mustaqbalka em oyuga uula galay maamulka somalilan ee dhigaya in labaatan kilomitr oo ka mid a biyaha soomaaliya loo gooya adis ababa waxaa bio axmed cabsi xooggan uu ka qabaa in haddii muuse biixi oo xilligan doorashooyinka looga awood badan yahay meesha uu ka baxo emyuugan uu burburo maadaama dowlada soomaaliya ay kamid tahay si weyn ay u dhisayaan cabdiraxmaan cero qorshahooduna uu yahay in gebi ahaanba lasoo afjaro damaca itoobiya ay ku raadinayso inay goosato qayb ka mid a biyaha soomaaliya iyadoo tix raacaysa heshiiska uu la galay madaxweyneha soomalilan muuse biixi cabdi kaas oo noqday shaksiga ugu horreeya ee soomaaliyada ku dhiirada in qayb ka mid a dhulka bulshadu ay wada leedahay uu ka xaraashto cadowga ummadda soomaaliyeed oo itoobiya ah hase yeeshee si <said> adag ay uga horyimaadeen shacabka iyo dowladda federaalka soomaaliya ayna fashiliyeen qorshaha abiy axmed iyo muuse biixi ay wada wateen waxaa ra-iisul wasaaraha dowlada itoobiya miska uu soo saari doonaa in heshiiskaas uu sii jiro iyoin haddaba ballanqaad uu kasii helo cabdiraxmaan ciro iyadoo sidoo kale ay u muuqatayn abiy axmed uu garowsaday in muuse biixi gebalkiisa uu sii dhacayo oo doorashada su-aadan wax rajo ah oo badan uusan lahayn xubnaha kudhowdhow cabdiraxmaan ciro waxay sheegaan in ninkan si weyn uu u diidanaa tan iyo markii uu soo ifbaxay mowyuuga muuse biixi iyo abiy axmed ay wada galeen qorshaha halista ah ee biix uu u bareeray waxaana cabdiraxmaan ciro uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeda qorshahan halista ah ee itoobiyaanka gudaha soomaaliya lagu soo hogaaminayo waxaa cabdiraxmaan ciro haddii uu ku gulaysto hogaaminta somalilan la qorsheynayaa in gebi ahaamba somalilan ay ku dhawaaqdain uu burburay m oyugaas taas oo meesha ka saari doonta damaaciga etoobiya iyo rajada abi axmed weli uu isku maawelin ayaa ah inuu qaaday tillaabooyin qhatar badan abuuri kara dhanka kale waxaa suurtagala in itoobiya ay qaaday tillaabooyin dagaalo toosa qarxin kara kahor inta aan la gaarin saddexiy tobanka nofembar kuwaas oo ay doonayso inuu ku filiso m uyuga sharcidarada ah maadaama a u muuqato in biixi m uyuugaas uusan ka dambeyn doonin musharaxa cabdiraxmaan ceree taageerada ugu badan ee somalilan xilligaan haysta haddii uu soo baxana uu ganafka ku dhufan doono damaca itoobiya oouu burburin doono fila soomaaliya ayaa si weyn isha ugu haysa dhaqdhaqaaqyada etoobiya waxaa dhankeeda dowladda masar la sheegay inay diyaarisay ciidamo fara badan oo todobaadyada soo aadan ay soo gaarsiinayso gudaha wadanka si ay ciidamadaas ugu sii dhawaadaan saldhigyada loogu talagalay in lagu wareejiyo oo ah kuwa etoobiya isla markaana ay uga qayb qaataan haddii adis ababa saddex iye tobanka nofember intaaan la gaarin ay isku daydo inay soo gasho biyaha soomaaliya oo ay goosato qeybta muuse biixi iyo abi axmed ay beenta iskugu sheegeen in loo gooyo ee itoobiya ay ka sameysato saldhig ciidamadeeda badda sidoo kalena dekada ay ka abuurato dhanka kale waxaa dowladda itoobiya ay maanta ku dhawaaqday inay soo iibsanayso maraakiibta xamuulka culus qaada kuwaas oo ka waaweyn kuwa hadda ay haysato sidaa ay sheegtay adisababa waxaa dowladda itoobiya ay sheegtay inay u baahan tahay maraakiib kuwaas oo keena gudaha itoobiya maciishadaha sidoo kalena waxyaabaha itoobiya ay dunida u dhoofineysa qaada iyadaa oo u muuqata mid isku kala dhigtay inay fuliso m o u ga sharcidarada ay ku raadinaysay qayb ka mid a biyaha soomaaliya etoobiyana damaceeda uga weyn waxaa la faansan yaha inuu yahay gaaritaanka marinka babul mendab si halkaas ay ugu dhibaateyso maraakiibta caalamka ee isticmaala islamarkaan ay u fuliso qorshaha yuhuudda oo si toosa ay iskugu xiran yihiin adisababa waxaana labadan dowladood ay doonayaan inay iska kaashadaan sidii isku socodka caalamka ay dhuunta u qaban lahaayeen hase yeeshee qorshaha adisababa oo dunidu ay fahamsan tahay waa midda keentay in looga soo horjeesto abbi axmed gardaradiisa duulaanka madax banaanyada soomaaliya iyo damaaciga uu ku doonayo in qayb kamid a biyaha soomaaliyad uu goosto grati musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani cabdiraxmaan ciro ayaa kulan gaara wuxuu la qaatay taliyaha ciidamada milatariga somalilan sareeya gaas nuux taani iyagoo ka wada hadlay qorshaha uga meel yaalla cabdiraxmaan ciro haddii uu ku guulaysto hogaaminta somalilan arimaha magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool xogaha inheln ayaa xaqiijinayaa in musharax ciro kulankiisa uu dalbaday taliyaha ciidamada waxaana uu u sheegay inuu dhexdhexaad ka noqon doono arrimaha doorashooyinka sidoo kalena uusan samayn doonin wax fulin amar ah oo dhinaca madaxweynaha somalilanna kuwaas uo la xiriiraa in dagaal lagu qaado magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool ilwaraedyadu waxay noo xaqiijiyeen in taliyaha laftiisu uu si weyn khilaaf usoo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha somalilan uuna ka diiday in ciidamadu ay qaadaan wax dagaal ah oo lagu qaado laascanood kadib jidigooyin habeen hore loo dhigay laba gaari oo ciidamada somalilan ay saarnaayeen sidoo kalena laba askari oo ka mid ahaa askartii la socotay gaadiidkaas maxabuusaaan cc kaatuma ay u qabteen ilahaa xogtan aynu ka helnay waxaa intaasay kusii dareen in taliyaha iyo musharaxu si gaaraha ay uga wada hadleen ballanqaad horay ciro uu u shaaciyey oo ahaa in lala xisaabtami doono haddii ay guuleystaan saraakiisha ciidamada ee ka dambeeyey jabkii ciidamada somalilan ee magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool taas oo isfaham ay ka gaareen maadaama saraakiishu ay yihiin amarkaatayaal een qorshihii jabkana ulahaa madaxweynaha somalilan muuse biix cabdi oo ah taliyaha guud ee ciidamada somalilan wararka kale aynu helayno waxay xaqiijinayaan in taliyaha booliiska somalilan uu diiday la kulanka musharax cero taas oo xaalada sare u qaadaysa muujinaysana in taliyaha lala xisaabtami karo sababo la xiriira isku daygii diil ee mudaharaadyadii hore u dhacay ee lagu dili gaaray cabdiraxmaan ciro lana eena jiirsiin gaaray gaari ay leeyihiin booliiska somalilan madaxweynaha somalilan muuse biix cabdi ayaa waxaa wakhtigan u u muuqdaa mid gega cidla a taagan kadib markii garabkiisa ay faaruujiyaan saaxiibadiisii ugu badnaa ee siyaasadda kuwaas oo ku biiray xisbiga wadani haddana u ololeynaya soo bixitaanka cabdiraxmaan ciro oo ah ninka saadaasha ugu badan ee doorashada haysta suurtagalna ay tahay in meel cidlaha kursiga uu ka qaatoy marka la gaaro saddex iyo tobanka nofembar oo ay dhici doonaan doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada qorshuhuna uu yahay in lagu kala baxo doorashooyinka somalilan madaxweyneha somalilan muuse biix cabdi waxaa dhanka kale uu ku fashilmay qorshaha labaad ee uu degey ee ahaa inuu qaado dagaallo culus oo doorashooyinka lagu fashilin karo sida in weerro militarigu ay ku qaadaan jiidaha hore eesisi qaatuma si dagaall ay u qarxaan kadibna uu ugu dhawaaqo in dagaal somalilan ay ku jirto oo doorasha aysan dhici karin arrintaas waxaa hadda ka hortegey taliyaha ciidamada militariga somalilan oo dhankiisa dhabarka ka toogtay muuse biixi isla markaana diiday in wax dagaal ah ciidamadu ay qaadaan kuna dhawaaqayn qasabta ay doorashooyinka xasilooni in ay ku dhacaan kadibna waxay somalilan ay ka yeelayso magaalada laascanood hogaamiyaha cusub ee yimaada iyo taliyaasha u egmado iyagu ay qorsheeyaan arintan waxaa fashil xooggan ay ku muujinaysaa qorshayaasha muuse biixi waxaana ay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo ololaha doorashada ee ka socda deegaanada somalilan looga awood badan yahay xisbiga kulmiye ee shakhsiyaadka kooban ee farakutiraska hadda ay ku soo hareen inta badan xubnihii ugu magacaweynaana iska dhiiban xisbiga wadani oo hadda cabdiraxmaan ciro saaxiibadiisi ugu dhow ay yihiin una ololeynayaan doorashada inuu kusoo baxodowlada kenya ayaa sheegtay ina aqoonsatay ninkii geystay dilkii magaalada nairobi ka dhacay ee loo geystay hooyo iyo labadeed gabdhood oo si arxandaran loo dilay kadibna lasoo dhigay wadooyinka magaalada waxaana dowladu ay sheegtay in ninkan soomaali uu yahay oo waxaa arintu ay kusoo laabatay gudaha soomaalida oo markii horeba si weyn loo tuhunsanaa in xubno soomaali ah dilkaas ay ka dambeeyeen hay-adda dambibaarista ee dalka kenya ee d c si i loo yaqaano ayaa waxay ku dhawaaqday e in ay guul ka gaartay baaritaanka dilka arxandarada ahaa ee saddex xubnood oo isku qoys ahaa lagu dilay gudaha magaalada nairobi gaar ahaan xaafadda islii dambi baarayaasha dilka ayaa aqoonsaday haashim deggana maxamuud oo afar iyo labaatan sana jir ah oo ah tumanaha ugu weyn ee dilka loo geystay hooyo gabadheed iyo gabar ayido-u tahay oo labaiyo toban sana jir ah kuwaas oo maydkooda laga helay iyaga oo meelo kala duwan la kala dhigay koob-iyo labaatank oktoobar laba kun afaryo labaatan muuqaalada c c t v da, da ayaa muujinaya degane oo wata gaari nuuciisuu yahay niisaan kaas oo la arkayay isaga oo dhibbanayaasha kasoo qaadaya gurigooda islii waxyar ka isli hor inta aan la dilin baabuurka ayaa markii dambe waxaa laga helay isaga oo ku sugan suuqa la yiraahdo wakulima oo u dhow masraxa tababarka ee e n e, a e, waxaana loo soo jiiday xarunta dhexe xa ee hay-adda dambi baarista si ay baaritaan ugu sameeyaan natiijooyinka ayaa si toosa degene waxay ula xiriirinayaan dembiga dhacay hal tuhmane ayaa hadda xabsiga ku jira sida dambi baaristu ay shaaciyeen hay-adda dambi baarista kenya ayaa ugu baaqday dadweynaha cid kasta oo xog ka haysa halka uu ku sugan yahay in hay-adda amniga ay la soo xiriiraan ninkaansi gacanta loogu dhigo maalmo ka hor ayay ahayd markii soomaalida ku nool xaafadda islie ay dhigeen mudaharaadyo ay ku dalbanayaan in cadaaladda la hor keeno kuwii ka dambeeyey dilalkaarxandarada ahaa ee loo geystay hooyada iyo sidoo kale labadeeda gabdhood waxaa dowlada kenya ay ku dhawaaqdeen baaritaanada ay sii wado isla markaana cadaalada ay horkeeni doonto dadkii dilkaas arxanka daran geystay ugu dambayntiina taliyaha ciidamada booliiska soomaaliyeed sareeya guuto asad cismaan cabdulaahi diyaano ayaa shacabka soomaaliyeed wuxuu uga mahad celiyey dadaalada joogtada ah ee ay ku bixinayaan gacansiinta ciidamada booliiska si loo xaqiijiyo ilaalinta badqabka shacabka xasiloonida iyo sugida ammaanka dalka taliyaha ayaa xusay in dadweynaha ay kaalin muhiima ka qaateen adkeynta amniga caasimada muddadii lagu guda jiray munaasabada soo dhoweynta markabka dowladda turkiga ee qodaya en shidaalka wadanka isagoo sheegay intaas ay muujinayso sida laamaha ammaanka gaar ahaan booliiska soomaaliyad ay uga go-an tahay xoojinta isku xirnaanta iyo iskaashiga shacabka iyo ciidamada sareeye guuto asad cismaan cabdulaahi diaano ayaa qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska wuxuu faray inay sii laba jibaaraan dadaaladooda nafuurnimada ah isaga oo u jeediyey in fejiinaan dheer a cadowga ay ka galaan sidoo kalena gacan saaxiibtinimo leh ay kula macaamilaan shacabka bulshada soomaaliyeed ee ku nool caasimada dalka ee muqdisho ayaa waxaa ka muuqda baraarug weyn waxaana ay hadda si weyn ula shaqeeyaan laamaha ammaanka ee dowlada federaalk soomaaliya iyagoo soo gudbiya xogaha kooxaha argagixisada ah sidoo kalena si toos ugu hogaansan awaamiirta dowlada federaalka iyagoo xitaa dhibaatooyin kala kulmaya argagixisada oo weli weeraro qorsheysan ka geysata gudaha magaalada muqdisho ee caasimada dalka mid ka mid a kataraha ugu waaweyn eay u bareeraan shacabku si dowlada ay u garabsiiyaan ammaankana loo adkeeyo waxaa kamid ah inay xiraan kamirooyinka c c t v da oo kooxda e a si weyn ay ula dagaalantay shaqsiyaad badan oo ganacsato ahna ay u dishay haseyeeshee shacabku ay ku madax adeegeen in kaamirooyinkaas la xiro maadaama looga hortagay qaraxyo iyo wearo waaweyn oo kooxda ay qorsheynaysay lana fashiliyey kadib markii kaamirooyinkaas ay qabteen shaksiyaadka dhagar taas maleegayey sidoo kale shacabku waxaa si toose ay ugu soo gudbiyaan dowladda federaalka soomaaliya xogta dhaqdhaqaaqyada kooxda ay kawado gudaha caasimadda taasoo sahashay in marar badan dowladda ay ka hortagto wearo qorsheysan iyo qaraxyo dad badan ay qorsheenaysay a s inay ku halaagto waxa dowlada federaalka soomaaliya ay sii laba jabaartay dadaaladeeda nabadeynta iyo xasuloonida caasimadda kadib toddobaadyadii lasoo dhaafay oo dilal qorsheysan dad ganacsataa loogu geystay waxaa la kordhiyey tirada ciidamada sidoo kale waxaa heegankooda sare loo qaaday ciidamada dher cadaahe ka howlgala gudaha magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya kuwaas oo habacsanaan badan ay ka muuqatay bilihii lasoo dhaafay tan iyo markii uu la wareegay xukunka agaasimaha hay-adda nabad sugida io sirdoonka qaranka soomaaliyada nisa sambaloosho oo la sheegay in xubno badan oo ka mid ah hay-ada muqaabaraadka shaqada uu ka ceyriyey isla markaana uu bistooladihii iyo kaararka aqoonsigaba ka aruursaday dhallinyaro badan oo gobolka ka howlgalayay guud ahaan kuso gabangabeyna wararka ugudabey arimaha siyaasada dawd markii ugu horeysayee janalk a soo booqata nugu soo biir sabskribdo sii shaargaraa saaxiibo badan si uu gaaro tanii kulanti dambe amaanall